haweenweynaha garabka haweenka xisbiga talada dalka ee kulmiye uu warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga kulmiye ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa ay taageereen xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo heshiiska saddex goosoodka ah ay wada galeen dawladda Soomaaliland shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi isugu taga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ee ku aadanaa maalgelinta dekedda Berbera waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya haweenkaasi hadaladoodii ka mid ahaa waxaynu taageereynaa DP World oo ah runtii ictiraaf wax uu eeg ina siisay oo intaasoo maaliyada gelinaysa dekeddeena Berbera oo insha Allah biidillaahi alkariim madaxweynaheena safarka u tagay ee intaa u marayna isagana waxaynu leenahay isagana Ilaahay jasadiisa khayr ka dhigo maadaama uu yahay hoggaankii u sareeyay codkii u badnaa lagu doortay oo maanta aanu ahayn nin qol kaliya afar qof ku dooratay laakiin uu yahay nin Soomaaliland majority gooda ay madaxweynaha u doorteen agu hadaanu nahay haweenkii mujaahidiintii SNL waxaanu garab taagaynaa oo aanu raacsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ragii SNL ma tan xoreeyay may maran way joogan Soomaaliland baynu nahay madaxweynahaygii baanu haysanaa kuwii u soo dhintay ee u soo halgamay ee u soo gurmaday inuu haysanaa waxaan ahaan ka salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi annagu haddaanu haweenay kulmiyanahay waxaanu ka taageersanay madaxdayada ku dalaysa aan gudoomiye ahaan waxaan leeyahay waxaanu taageersanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa iyo golayaasha baarlamaanka ciidamadeeda qaranka sida shacabka iyaga waxaanu dooranay madaxweyne aan guri hoosti lagu dooran ee shacab Soomaaliland oo dhammu doorteen oo codku yimid kursiga geesta kale haweenkan oo hadalkooga sii wata ayaa waxay dhalineen xukuumadda dalkaasi Soomaaliya ka talisa iyagoo sheegayna inaanay xukuumadda dalkaasi Soomaaliya aanay ka talin gudahanba dalka Soomaaliland iyo deegaanadiisa haweenkan oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan aqoon sida dadka loo beer la hawsado marba inta inaga yara adkaadeen u bay moodeen oo walaal jacaylnahayay iyo bay moodeen inay maxay heday iskaba keen leeyihiin ilaa imika waxay u qabaan inay iska keen leeyihiin waxaan leeyahay riyada ka baxa aqalkiinu hadduu idin qaadi karo haddii kalena talyaanigii u yeedha ismaamuli kari maysaane Soomaaliland waa muqadas waa dal horumaray waa dal la mid ah maanta haddaan aan ictiraafaysin inaga aba lacagtaynu suuqa taala maraykan dal lacagta dhulka lama dhigto lacagta jeebkaaga ku aamina mise kaarkaaga yarba lala warwareegaya dahabkii waa inaga xidhan alxamdulilah markaas Soomaaliya iyo Soomaaliland balaha dadka qaar baa wax kale u haystay Soomaaliland ayaa inaga leena yiraahda marka farmaajahan iyo dadka waqtiga lagu liminay waqtiga inaan ku luminayna aynu horo socono dadkoodu soo horo socdaa aynu horo socono horta waxa lay ninka gurigiisa quraaradayo dadka shiidi horta taada ka tali qofka markuu gurigiisa tiisa ka taliyo qofka kale u talaabi kara waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado ha noolaado ninkii tiisa wa daryeelaha tu kale ku dara xamaray taada daryeel baan u leenahay taayadu way dhammaystiran tahay wax ka khaldani ma jiro taada xamaray dhammaystir dekedda Berbera ku taala Kismaayo kuma taalo dekedda Berbera ku taala xamar kuma taalo annaga iskale dekeddeeda annagaa ka arrimina odow baan